waxaaba guud ahaan inaanu mahad celiyo saraakiisha saraakiil xigeenada alif leeyd ee dab leeyd ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwanaa runtii oo runtii howlgalka halkan ka dhacayay ama barashiga halkan ka socday ee qaybka ahaa waxaan leeyahay runtii aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin runtii waxaad gudateen waajibaad aan u qaadna qarankeenna aan u qaadna ummadeenna aan u gashanay dareeska aan maanta ku jirno una dhaaranay xaqiiqatanka waxaan dhihi karaa runtii guula gaaray tan uguma horeyso tanna uguma dambayn doonto idinka ilaahay waxaan rabnaa inay hore usii socoto la dagaalanka iyo dabargooynta nimanka argagixisada ah wax kale maantay runtii lagula tacaali karo oo waxa aad hadda kula tacaasheen aan ahayn uma jiraan option kale iyo joyce kale haddii aan u hayno waa u keeni lahayn laakiin aqliyadoodii ayaa intaas noqotay ummadda soomaaliyeedna dabcan maanta kadib siima dul saarnaa karaan wax allaala iyo waxay u geysan karaan oo bini aadmi inuu sameeya aan u bannaanayn way u geysteen ummadda soomaaliyeed hadday noqon lahayd diigooda hadday noqon lahayd sharafkooda iyo cisigooda hadday noqon lahayday naftooda iyo maalkooda wax ay ula hareen ummadda soomaaliyeed ma jirto waad la socotaan runtii madaxweyne iyo wasiir iyo guud ahaan maamulka qiimaha badan oo qof walba mansabkeeda dabcan aan ku xusaayo xaqiiqatanka ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed in muddaa nimankan argagixisada howlgalla ayuu kula jiray sanadihii ugu dambeeyey deegaano badan dadku waxaa laga yaabaa inay fiiriyaan ilaa intee la xureeyey laakiin waxaysan weli dadka soomaaliyeed aysan fiirin cadowga sanadihii ugu dambeeyey maxaa gaaray saaraha gaaray intay la ekaayeen muddo laba sano ilaa saddex sano ahay aan soo dhaafnay al-shabaab goob ayaan ku dagaalamin ay guul kale noqdeen ma jirto waxaa haddana ilaahay mahadiisa in maanta dadka soomaaliyeed ay garwaaqsadeen oo ay fahmeen wax lasii fiirsan karo inaysan ahayn haddii aanay nafu kuu badbaadayn oo aanu maal kuu badbaadayn oo sharaf iyo cisi aanay kuu badbaadayn oo wax kuu dhowrsano aysan jirin maba garan kara wax hadda dadka soomaaliyeed waqtigan inay kusoo gaarta maba ahayn laakiin ilaahay baa mahadda iskale dhammaan bulshada soomaaliyeed iyo maamulada dowlad goboleedyada runtii in ay maantay dabcan bulshadii iyo qarankii dowladdii dhexaba dhammaan in bulshadiiyo aan kala harin dhinac kastay tahay ay ka go'an tahay inay nimankan la dagaalamaan dabcan ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed wuxuu sii wadi doonyaa dardargelinta iyo xoojinta howlgalladaas waxaan allah subxaanah watacaala naxariistiisii janno uga baryayaa guud ahaan saraakiisha iyo saraakiil xigeenada alif leyd ee dab leyd runtii ku shahiiday howlgallada kala duwanaa ee dalka ka socday inta ay ku jireen inta ku dhaawacantayna waxaan leenahay ilaahay caafimaad ha siiyo meeshaan dabcan hadal badan uma baahno just keliya waxaan ku soo koobayaa dhammaan in allaale iyo inta ka qayb qaadato qof walba kaalinta ay ku laheeday deegaankan inaan hadda maanta isugu nimaado aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin waxaan dabcan rabaa inaan uga mahad celiyo saraakiisha ee saraakiil xigeenada dabcan guulaha ay ka keeneen dagaalka nimanka argagixisada lagula jiray halkan ciidan badanaa fadhiya waxaa iidan runtii xusid mudan waxaa halkaa nala jooga magaalada muqdisho ciidan ka soo baxay oo hadda inta noogu yimid ayaguna inaan dhuusmareebka soo baxno aansana dhaqan nimida ma ah halkan inay nala fadhiyaana umalaynaa saraakiisha dabcan konfoygaas waday saraakiil iyo saraakiil xigeyno aada u qiimo badan oo magaalada muqdisho ayaguna ka soo kaxeeyey gaadiid iyo qalab ay ciidankaanu lahaayeen oo dhulka si nabad u soo maray waxaan umalaynaa waqti u dambaysay inaysan dhaweyn ya waqti u dambaysay inaysan dhaweynaan fila kaliya intaas ma ahan waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala iyadoo dhammaan wadooyinka ay furmaan oo dadka soomaaliyeed si nabada oo aanay cidna uga baqayn oo qashqashaad la-aana oo cabsi la-aana oo walwal la-aana ay wadooyinka isku mari doonaan haddii ilaahay yiraahdo wadadaan hadda weyne isku xirta meesha la yiraahdo caasimadda galmudug dhuusamareeb iyo magaalada beled weyne waxaan ognahay bil ka hor sida ay ahayd iyo maanta sida ay tahay idanka ilaahay waxaan rajaynaa nafiskaas iyo muxuu ahay ii sheeg naruuradaas in ay gaarto dhammaan bulshada soomaaliyeed oo dhan way naga go'an tahay dabcan waana sii xoojin doonaa mar labaad waxaan kusoo gabagabaynaya uga mahad celinayaa dhammaan saraakiisha ee saraakiil xigeenada qiimaha badan iyo askarta alif leyd ee dab leyda runtii qaybta weyne ay howlgalkan ka qaateen
waxaan isleeyahay madaxweynaha state-ka oo madaxweynuhu ugu horeeyo iyo dhammaan maamulka waxaan rabaa marka madaxweynaha iyo gobernatooraha gobolka iyo gudoomiyaha degmada iyo wasiirada iyo dhammaan xubnaha halkan nala jooga waxaan codsana dadka soomaaliyeed qof walba gurigeeda inay waardiyeysato waajibay ku tahay nafteeda iyo maalkeeda inay waardiyeysatana waajibay ku tahay marka laga soo tago shaqada guud ee ciidanka u taalla haddana muwaadinku sharafkiisa inuu ilaaliyo oo ka qayb qaata laftarkeeda amnigiisii wax saara waxaan rabnaa marka sida deegaanada badankoodba hadda qaybo ka mida ka socota deegaanadaanna taasoo kale inay noqdaan oo abaabulkaasoo kale uu yimaado salaanka bacdi ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadle oo na waafajiyey guusha maanta ciidanku ay soo huhiyeen iyo guud ahaan dadka deegaankan ilaahay subxaanahu watacaala waa xaqsoor annaga iyo daalimiintaas isku miisaannama saaraayo oo waxaa xaqiiqo ah nasriga inta wanaagsan oo kheyrka iyo maaragta barwaaqada iyo ummaddan badbaadadeeda inta ka shaqaynaysaa nasriga iska leh boqco walba oo cadowga uu ku sugan yahay dhibaatada uu ku hayo shacabka soomaaliyeed waa la og yahay taasna waxaa keenay in dadka soomaaliyeed ay ogolaadeen in dulmiga lagu dulhaayo oo korkooda dulmi lagu falo laakiin haddeer waayahan dambe dadka soomaaliyeed waxay garwaaqsadeen dulmigan haddaan la iska qaadin ilaahay roobkiisa xataa inaan la helin ilaahay meel laysku dulminaayo dad dulminaayo uma naxariisto waa tii maaragta xadiidku ahaa dulmi haddaa aragtiin gacantiina ku zuuliya waajibka koowaad uu ahaa soomaali hadda waxay u soo jeesatay inay dulmigii iska zuuliso deegaan walba oo ay joogto cadowga lala diriraayo waa cadow naxariis darr heer uu ka gaaray quraashada iyo shimbiraha iyo xayawaanka iyo bahaa-inta wax allaal wixii nool ayaa ceelkan biyaha ka cabaya wuxuu ka shaqaynayaa subax walba isaduu ceelkan u qarxin lahaa isaduu ceelkan u dumin lahaa waxay ku tusaysaa wax nool oo dhan ilaahay intii abuurtay oo dhan inay la dirirsan yihiin wuxuu ka shaqaynayaa laamigaas qof walba oo bani aadana qofka waayeelka haweenka uurka leh oo magaalada loo wado iyo cid walbaa marto maanta dhan miinuu ku abuuraya waxay ku tusaysaa wax arxana iyo wax naxariisa inuusan u helin wuxuu ka shaqaynayaa maanta oo dhan inuu lacag ka baad ah ka qaado qof waxaysto iyo qof aan waxaysanba dadaa silsilado ku xirxiran oo goobaha cadowga uu joogo silsilado loogu xiraa oo guryahoodii laga yaabo inaanan dab lagu shidan si ay u bixiyaan ganaax la ganaax taa marka waxay ku tusaysaa qofka haddiiba uu heli karo asagaa gurigiisa ku biilan lah taa waxay ku tusaysaa inaanan cadowgaasi wax arxana iyo wax naxariisa iyo wax maaragtaa yacnii qofka bani aadanku iska nool xataa qofka cadowga ahaa xataa intaas laga helaa taa marka kuwaan wax lagu tilmaamo oo yacnii kelmo walbo lagu tilmaamo iyadaa maaragtaa ka ashaadanayso marka waxaan rabnaa cadowgaasi in deegaanada soomaaliyeed oo dhan laga xoreeyo shacabka soomaaliyeed guud ahaan si ay u istaageen waa ku mahadsan yihiin gaar ahaan reer galmudug waa ku mahadsan yihiin madaxweyne qoorqoor iyo maamulkiisa sida ay u soo abaabuleen oo ay maaragtaa in cadowgaas la iska kiciyo ay maaragtaa ay ugu soo diyaar garoobeen si ay u garab istaagaan ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed oo gobollada dalka oo dhan ka wada in cadowgan laga sifeeyo nimankaasi luqad aan maartaas ahayn oo ay yaqaanaan ma lah wax allaal wixii luuqad bani aadan lagula hadlo way soo gebagabooweyn maartaas bisay yaqaaniin waxaan codsanaynaa qof walba oo soomaaliyeed oo heli karo inuu nimankaasi maar ku dhufto oo toorey la dhaco oo ilaah hadduu ku idmaayo wax allaal wuxuu heesto uu la dhaco heli karo inuu ku dhufto goob walba uu joogo waxaan kaloon codsanaynaa waayeelada haweenka soomaaliyeed dhammaan odayaasha qof walba oo wiil uga jiro shabaab inuu wiilkiisa u yeerto qof walba ay gabar uga jirto dhinacaas inay u yeerato waxaa hadda halkaa yaalo meedad dad
Soomaaliyeed ahaa oo inta ma aragta fikirkoodi la rogay oo ma aragta aqligoodi la rogay oo bani aadamnimada laga saaray oo hooyooyinkoodi aabiyaashooda iyagoo gumaaday halkaan lagu leeyahay waxaan rabnaa waayeel walba iyo hooyo walba iyo qof walba inuu ma aragta waxaas xal uu u soo helo oo ilmihiisa kala soo baxo meedidkaas waran subax walba waxa waaye waa ugu yaraan waa mid oo qof Soomaaliyeed u badan yahay dad ajaniba waa ku jiraan oo hadaba mid hadaan halkan ku soo aragnay ajnabi ah laakiin dadka Soomaaliyeed waayeel iyo ma aragta dhalinyaro iyo qof walba oo nimankaas ku dhex jiro inuu ka soo baxo waxaan kaloo codsanaynaa hantida baada ay nimankan la siinayo in laga joojiyo qof walba oo Soomaaliyeed waxaa jirto deegaan ah inaad baad ku bixiso aadan ku qasbaneen oo ku dhow nimanka dhulka loo soo baneeyo si ay isku arkaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed oo qoryaha qaatay iyo iyaga si ay isku arkaan meel ay ku gabadaan hawaayaan ha looga soo tago deegaanadan way xoroobi doonaan dhammaantoodan waa lagu laaban doonaa laakiin si aad ma aragtaa ugu noolaato mudul inaad ma aragtaa wixii hanti ah oo dadka Soomaaliyeed lagu qarxin lahaa aad u bixiso saxma aada u mahadsantiin mudane madaxweyne waa kaaga mahad celinaynaa inaad ma aragtaa ragga juhdiga intaa la eg bixiyey oo ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanku iskaashaday ah inaad ma aragta halkaan nala timaado oo nala joogto waa kaaga mahad celinaynaa waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan saraakiishii saraakiil xigeenadii meeshaan ku mitiday inaanan ceelkan aanan ma aragta dadka Soomaaliyeed laga qarxin laga gubin oo ku mitiday aadan ugu mahad celinaynaa waxaan kaloo rabnaa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga barino caafimaad saraakiishii askartii ku shahiiday inta ma aragta gulufkan dalka looga xoreenayo cadawga socotay intii shahiiday Ilaahay shahaadadooda ka aqbalo inta dhaawacantayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala u booqdayo adinkana aad u mahadsantihiin guud ahaan ma aragta dadka deegaanka reer Galmudugna xaqiiqdi waa u mahadinaynaa meel walba ay joogaan ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed bay garab taagan yihiin waxa laal waxay karaan la garab taagan yihiin under your leadership waa kaaga mahad celinaynaa salaamu alayhi wa rahmatullahi wa barakatuh.